dadka xaaladooda aanu soo aragnay haddaan maanta aan ka sheekaynana waxaan u maleeyay idinka ooyaad ka bixilaydeen halka xaqiiqo weeye idinka ooyo ilmaynaya ayaad ka bixilayd waxba maydaan cunteen dadka aanu soo aragnay iyo xoolaha aanu soo aragnay iyo ciidda aanu soo aragnay iyo baahida aanu soo aragnay iyo umulaha iyo awlaadda aanu soo aragnay xaalkooda meeshuu marayay runtii ma sawiri karayo qalbiguna aad buu waxa weeye arrinta iyada waxa weeye uga gariiraya laysa alkhabaru kalmucaayana waxa la sheegaa waxa la arkaa waa ka qiimo badan yihiin waa la ka duwan yihiin intii abaaruhu ay ka dhaceen gobolka kana aan isleeyahay dadka gobolka degan aad bay uga gaabiyeen marka laga reebo mucaawano yar oo waxa weeye galbeed iyo xaggaa ka timaado maamulkaasi uu keeno run baan idiin sheegaya walaalayaal umul u baahan in lagu qabto sufur caana isirma yar oo aan waxba aan wax bariiska loogu kariyo aan haysan ayaanu soo aragnay dadka meesha jooga ilaahay mooyee cid kale sugi maayaan waa gaajaysan yihiin oo waa radan yihiin oo waa raadan yihiin oo cidla lagaga dhaqaaqay xooluhu waa xanuunsanayaan waana bakteeyaan neef iiba male waxa weeye suuq ma haystaan cid wax amaahanaysaa ma jirto sababtaa ilaa iyo bishii sanadkii oo bisha 12aad ee 2015 dadkaas abaartaas ku jireen bakaaradii way wada balqeen qof kasta oo bixinayay waa masallafay dadka ilaahay mooyaan cid kale sugayaan ma jirto waxa markaa waxa weeyaan leeyahay walaalayaal ummadda noocaas meelaha qaar markaanu ka dagaalamay daari cadeeye ilaa aanu tagnay xabaalo amaare oo kiiloomitirkaan inta maray 245 kiiloomitir waxa dhag caleena iyo meel roob ku daaymin maanan arag waxaan ugu tagnay dad ilaahay xaalkooda u geeyay subxaanahu wa ta'ala timiriya baco iyo rabiyaan ayaan u geynay yani dadku qalbiga qofka muslimka waa inuu gariira dadku waxa way ummadu hadasho u baahan yihiin dadku waa rafaadsan yihiin dadku waa gaajaysan yihiin shalay waxaan anagu maraynaa higlada higla fuulaan la yiraahdo ama galgal markaanu kulaal ku sii soconay ayaan waxaan aragnay dad cid la fadhiya gawaaridii baan joojiyay 3 gaari baan waday waan joojiyay waxaan ku yiri bal jooga geed cilaa baan tagay deeltaan u tagay dadkii fadhiya waa islaamo ilmo yar rasisita iyo caruuro yar yar waxa weeye halkaas lagaga dhaqaaqay dadkii mayay baan ku yiri waxa yiraahdeen bal meel uu markaan soo weeyay naga tago waxa marka meel la tago ayaan dib idin ku soo noqon doonaa arrimihii boorama iyo laga warramayo wax ka daran baan soo aragnay waxay noqotay inaan anagu halkii raashinka ugu karino waxba ma karsan karaan way xanuunsanayaan iyo ciyaalku aad bay u xanuunsanayeen waa umulo gaajaysan halkii bay noqotay aanu fariisano dabka u shidno caagada ma wasaxan waanu wadanay inaan biyo ugu karino raashinka markii aan wax weeyaan iyo xogaa sokor aan u qasnay islaamii si kale biyo iyo sokor baan ilmihiina siinay yani wax way ikhwaani yani dadkeena soo labistay ee magaalada joogay saddex waqti wax cunaya ilaahay subxaanahu wa ta'ala ka baqo oo la saaco ma gurman inay gurmatana diyaar ma aha hadda diyaar u tahay gurmataa ilaahay baa idinku dhaarshay maalin qura cuntadiina iyo waxaad reerkiina siisaan hal maalin meel ku ururiya waxaan leeyahay walaalayaal ilaahay subxaanahu wa ta'ala ummaddu isku eegaya waxa dhamaanaya waa dadkeeni waxa weeyaan waa magaaladeenu joognaa nin walba caagad ma wasaxa abu cabaya raashinka saddex waqti waa la daadiya ilaahay subxaanahu wa ta'ala waxba ma waayin rabbi jalla jalaaluhu inuu eegaya diyaar mawtihiin oo ilaahay ma kaga baqaysan halkii ay ahayd gawaariduna deenin xoog leh oo wax iska bixin karaya ayay qaadayaan gabadhana markaan qaaniyo warba horta wax islaam ah sheegay idinku arka raashan waaya wadna waan iska joognaa cidi ma idin timi may waaya iska joognaa maxaad halkan kusoo gaadheened alaabta ku sidateen tabeer markii hore gaadiid ma lahaydeen way dhamaadeen way dhimataa urtii way dhimataa rada badankiisana way dhimataa waan iska joognaa insha allah waan iska joognaa iska labanaa dadka gaadhay lixdu isaga haray saddex tiro iyo lixdan buu ahaayo 9 neef baan soo gashay
أنا ورقي أرق ومقل وحن شري أفرتن يصدق ما أرق أفهر أبتن يأمر رئيس تاسو كني مصوم حول حتى ملك سحريس أنا ملك محكوي ما أنت كهري مصوم هو هدر أكتر فدي حلي ما يعرفني مسحني وأنا في الوقتنا فبلان باهي هذا مسحني من غلط qoyska waxa lahay 8 qof 9 qof balaastikiya ugu yaawaa dhintay xanuunkaas uu dhintay iyo nafaqa darro awal dad xoolo cuna baan ahayn awal cidi meel nooguma maqnayn oo dibad waxba lagama siin jirin xoolihiina waa laga bixeen xoolo markii hore waxaan xireen jiray anigu ilaahay beenta wax ka xaaraani ari 3 tira ha arigi iminka 20 اللهم إن في البلاد والعباد من الجوع والضنك ما لا نشكوه إلا إليك اللهم إنا نستغفرك إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا اللهم إنا نستغفرك إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا اللهم لا تؤاخذنا بذنوبنا اللهم لا تؤاخذنا بذنوبنا اللهم لا تؤاخذنا بذنوبنا maanta ma haystaan xoolo ma haystaan biyo ma haystaan jiif u caawi dadkaaga iyo dalkaaga dar ilaahay waa dadkaagii waa dunyadaadii waa dalkaagii caawi walaal garab istaag walaal Nimon TV waa soo saaristii shirkadda Nuur Ana